shacabka ku dhaqan magaalada cadaado ayaa soo dhaweeyey shirka ka furan magaalada caasimada ee muqdisho looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka waxaa muujiyey inuu guul ku soo dhammaan doono shirka oo ay ka qayb galayaan dhammaan maamulada dalka ee dowladda dhexe shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isugu yimaadeen oo haddii ilaahay idmahayo ku ballansan magaalada muqdisho waxaan ka rajaynaynaa wax fiican baan ka rajaynaynaa insha allaahu waxaana isleenahay waa arrin loo baahnaa inay isu yimaadaan waa loo baahnaa inay talada dalka wada jiheeyaanna waa loo baahan yahay waxaana ka rajaynaynaa inay noqdo midhadhal inuu noqdo mar haddii la isugu yimid magaalada muqdisho lagaana wadlahadlaayo masiirka ummadda soomaaliyeed iyo sidii doorasho loo geli lahaa marka shirkaas guul baan u rajaynaynaa insha allaahu guul baan u rajaynaynaa shirka muse ka bilaami raba waxaan isleeyahay waa wax ummadda soomaaliyeed mustaqbalkooda uu ku xiran yahay afarta sano soo socota waxaan ka sugaynaa madaxdeenna halkaas ku sugan in ay natiijo wax ku ool ah ay maaragtay halkaas ay ka soo saaraan waxaan isleeyahay dabcan dadka soomaaliyeed ama madaxda qaar waa ay shireen dhismare bay ku shireen wax maaragtay wanaagsan la dhihi karo ayay soo saareen dee waxaan rajaynaynaa in ayadii in maaragtay la sii weyneeyo oo maaragtay wax wixii shirka dhismare ka soo baxay in maaragtay hore loo sii wado aniga aragtideyda waxaan isleeyahay haddii tanaasul ay isku muujiyaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe tanaasul isku muujiyaan danta guud ay xeeriyaan waxyaalaha danaha gaargaarka meesha laga saaro daacadnimo masiirka soomaaliya ay timaado oo tanaasulkaas u yimaado waxbaa ka soo bixi kara laakiin inta qolo walbaahi dan gooniya ay leedahay annagu shalaan ka maqnayn muqdisho ayuu maanta si rasmi ugu furmay shirka waxaana la ogeyn intuu socon doono cabdicasiis haykal raadiyaha iyo telefishin city magaalada muqdisho